markuu ilaahay ba mahadleh anigoo ah sikriye nuur cabdillaahi ahna xogayaa warfaafinta dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta dadka qaarna u yaqaanaan jabhada dulmadiid ee uu hogaamiyo jeneraal siciid cawil jaamac caare waxaanu halkan warbixin koobanaan la wadaagaynaa shacabka iyo dadweynaha iyo taageerada xarakada dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta waxay ciidanku ka soo kicitamay fariisinkoodii hore xamaas xalayto fiidnimadii isla markaasna waxaanu soo dhex marnay ay ciidanku soo dhex maray magaalada ceelgaabo gudaheeda kadibna waxay u tallaabeen ciidanku marinka loo yaqaano tabca ee afaafka hore ee karin isla markaasna ciidanka xarakada dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaantu iyaga ayaa gacanta ku haya dhammaanba deegaanka xeebta gaar ahaan mayd ilaa iyo buuraleyda daalo waxaanu halkan ka xaqiijinaynaa inuu ciidanku la wareegay saanadii ciidan stoolkii iyo taliskii ay uu ku lahaa mayd ee ciidamada badda oo iyagu si fudud oo sahlan isugu soo dhiibay xarakada dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta waxaanu ka caddaynaynaa halkan khasaaraha dhinaca dhaqdhaqaaqa ama ciidamada naftood horayaasha ah ee jabhada dulmadiid haba yaraatee ma jirto wax dhimasho ah marka laga reebo dhaawac fudud oo soo gaadhay wiil ama sarkaal nin askari dhalinyaro ah sidoo kale waxaa khasaare ba-an aanu gaadhsiinay ciidanka ka amar qaata taliska taagta daran leh ee ciilqabayaasha ay hogaamiyaan kaahin iyo biix iyadoo oo aanu ka gubnay afar gaadhi oo tekhnika ah isla markaasna uu ka qallimay ama uu ka dhacay uu dhacay oo shil kusoo gaadhay howlgalkaas sarkaalkii ciidankaas watay isla markaasna goobtaasu ku geeriyooday runtii waxaa wararka aanu helaynay xaqiiqada ay noo xaqiijinayaan dhimashada dhinaca kale ama dhinaca maleeshiyaadka ka amar qaata muuse iyo inanka ahin inay kor u dhaafeen labaataneeyo sida aad ku arkayseenba cusbitaalkii weynaa ee ceergaabo oo ay buuxdhaafiyeen dhammaan dhaawac iyo dhimashadii ciidamada ka amar qaata muuse bixi runtii waxaanu u hambalyeynaynaa oo mar labaad u hambalyeynaa mar saddexaad u hambalyeynaynaa taageerayaasha iyo danayayaasha jabhadda goob kasta iyo meel kasta ay ku sugan yihiin waxaananu u rajaynaynaa inay himiladoodii iyo hadafkoodii ay sii abaabulaan ay halkii hore kor uga sii qaadaan oo ay sii badiyaan sidoo kale waxaanu halkan aanu uga gudbinaynaa sidoo kale halkan waxaanu yanaa aanu u xaqiijinaynaa dadweynaha in wax ka dhacay deegaanka sanaag xasuuq hor leh ay u geysteen ciidamada ka amar qaata maleeshiyaadka muuse biixi iyo inanka ahin kuwaasoo ku dilay dad maata ah oo maxas ah oo maqaaxi ku shaahaynaya oo fadhiya oo shicib ah dhimashada ilaa imika noloosoo xaqiijinaya waa laba qof dagaalku waa socdaa wuu ka socdaa ceelaf weyn wuu ka socdaa ceerigaabo waxaanu tabaynaa oo aanu halkan aanu farriin uga diraynaa dhammaan gobollada kale ee ay ku sugan yihiin ciidamada dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta iyo dhammaan militariga ciidamada hubaysan ka dhanka ah dulmiga iyo cadaalad darada iyo taliskan taagta daran leyna biixi iyo kaahin waxaanu leenahay maanta ceelgaabo xarakada dhaqdhaqaaqu waxay ku qabatay saacado yaroo kooban xilli kooban waxaanu rajaynaynaa in gobollada kalena ay ku daydaan isla markaasna ay howlgallo hor leh ay bilaabaan waxaanu baaq u diraynaa gobolka saaxil maruud jeex awdal salaxley waxaanu baaq u diraynaa oodweyne sidoo kale burco waxaanu leenahay sidii caadada u ahayd burco
maanta waxa weyn kaalintii koobaad gobolka Sanaag ayaa aan geesinimadii guushii hoggaaminaysa waxa la leeyahay kaalinta labaad yaan la idin ka horeyn runtii waxaan kala halkan aan codsi aan u soo jeedinaynaa halka ugu soo gudbeynaa warbaahinta maxalliga ah ee madax bannaan ee ka hawlgashay deegaanadaasi inay dhex ka noqdaan labada dhinac ay dirtu ka dhaxayso oo ay ka waantoobaan wararka been abuurka ah ay ka tabinayaan dhinac keliya taasaanu ku codsanaynaa sidoo kale waxaanu halkan digniin aan uga diraynaa shirkadaha madax bannaan ee isgaarsiinta oo runtii caadaystay mar kasta iyo goor kasta ay howlgallo ka jiraan deegaanadaas ama deegaanada howlgalladu ka jiraan gacan ku siisa ciidamada ka warqaata taliska Muuse Biixi inay atinooyinka jaraan ama ay khatal geliyaan runtii waxaanu idin leenahay waxaanu digniin baan idin kasoo gudbinaynaa haddii aad ka waantoobi weydaan dhaqankaas waxaanu idin ka digaynaa dhaqankaa fooshaxun la ficilooyinka noocaasa haddii ay taasi dhacdo ama mar dambe dhacdo waxaan idin sheegaynaa xarakada dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta meel kasta ay joogaan aad ku leedihiin taawarada iyo atinooyinka isgaarsiinta aad ku ganacsataan inaad dhibaato soo jiidi doontaan kana dareebi doontaan xilliyada soo socda haddii arrimo noocaas oo kale aad ku kacdaan intaasna waa naga digniin waxaan ku wareejinayaa hoggaanka wacyigelinta cabdiraxmaanwaaqle haddii aan kuweydiiyey su-aal intaada ku wareejin hoggaanka maamulka gobolka Sanaag ee Soomaaliland warkaa sheegaysaan warka duwan buu sheegay oo wuxuu sheegay in ciidamada jamhadda ee laga adkaaday iyaga dhankoodana uu khasaarahoodu yaryahay taas maxaad uga jawaabaysaa su-aal fiican soomaalida waxa ku maamulaa sakaarada baasha yaado saala la arkaya aasaastaa taa waxaa idin kaga filan dhaawacii iyo sawaxankii iyo meydadkii iyo dhaawacyadii buuxdhaafiyey hoolasha cisbitaalka weyn ee ceergaabo oo runtii waxa ciidamada dhibashadae dhaawac ba ay ahaayeen oo keliya ciidamada ka amarqaata taliska Muuse Biixi sidoo kale waxaad arkayseen ninkii gafurtaag Muuse Biixi waad arkayseen maanta uu fuuray gafuurkiisi waa ka warbaahinta ka hadlayay ku baaqayay nabadda codsanayay in nabad codsanayay odayaashooda ka daba tagaan taasina waa caddayn labaad waxaa kaloo jirta waad ogeydana maalmaha maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay xukuumaddu ilaa iyo hogaamiyahoodu in ay lahaayeen ay ku baaqayeen warar been abuur ah propaganda ay gashanayeen inay lahaayeen arrintaasi way dhan tahay way dhammaatay wadahadal baa la weysi soo dhiibayaa jaanka iyo ciidamada naftooda horayaasha ah taas oo ay beenisay howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu qabsaday deegaanka ballaaran aan ku qabsanay deegaanka ballaaran ee baaxadda istaraatiijiga ah iyo buuraleyda daalo waxaa soo dhigay waxyaabaha cadeymaha oo ah beenaguurkooda iyo propagandadooda runtiina waxaan leenahay dadka taageeradayada iyo danayaasha jabhada waxyaabaha beenaguurka ah waxa weeyaan bahalceed madaayin in caadi ma baajo waxa weeyaan waa shaqo waa umihnad waxa weeyaan waxyaabaha ay dadka ku maamulaan ama dadka ku haystaan habeenaati wax ka jiraan ma jiraan hawl dhigdhigina ummadda soomaaliyeed meel kasta joogta waa salaam iyo ummad muslimkaaba bacda salaam hadalka waxaa dhigayey afhayeenka dulmadiid sikariye anugu waxaan salaamayaa ummadda taageerta dulmadiid madax sare iyo kuwa hoosaba iyo jaankaygoona aada u jecelahay dhiiranaanta aada u wanaagsan u sameeyey qiimaha iyo qaayaha leh saaka horteedna habaas kama kicin bii waxaan odhanayaa anugu reer ceergaaboy iska qabta dulmiga iska celiya duweyinka iyo kaniisida hubki iyo kaniisida dulmadiidna uu isku filan yahay ka yacyacooda baro saabkan qabyo qoraalka ah isaguna ceergaab jooga waxaan u sheegayaa waxaan malaynayaa meydkaagi baa yaale haaridii iskaga carfa dad xinyaleed ay xalal ugu soo dhaafi baan kuri dalkiina waa lagaa haystaa